arantaa naga reemdeer aan hay ka soo jeedna sabtan u soo jeedin waxa way arimii wixii biilka askeena ku jiro kulli wax maneer aan faahmaa ama wax aan faahmaa anaga maneer aan aadna wadaa wax aan faahmi sababu anaga xurnimada Kenya hadaan dareemaynaa wayo markii aad oo constitution Kenya 2010 ama 2010 tan saxii kadib ayaan dareemnay xurnimada Kenya wayo hadda gadaal noqo anaga kuma jirro mana yeelino sababtu waxa way dadka waxay u degayeen deegaan loo degayay deegaan loo degayay kuraasaha baarlamaanka u jeedid sidii loo degayay ayaa kuraasiyi loo qabsaday haddii aad ilaado 2-3 lagu soo celiyay dadkii kale oo representant uu saada martay oo la qayb gelinayay baarlamaanka waxay qaban doonaan arrintaas waxa way waa qalad anaga ma ogole raali kama nihin diyaar ma nihin mid kale arrinta dibti gabanay ka hadleen dibti gabanaga waa muhiim county muhiim ka yahay sabu gabanaga hadduu maqan yahay dibti gabanaga ayaa hawsha county wad haddii laakiin dibti gabanaga aan lahayn wasiirinta hadda waa joogaan maaha dibti gabanaga la bixinayo waas waxna aan fahmaa anaga waxaan rabnaa county geena si hadda u yaal inuu yaalno rabnaa ma rabno wax kale oo isbedele ma rabno lacagti laakiin loo soo darwaa rabnaa oo county lacag noo badi 35 boqolkiiba 145 inuu loo soo badi waa rabnaa laakiin in lala yareeyo laga yareeyo anaga ma ogolin sababta aan ogolayn waxa waay dadkeenni sanadka hor waxaan ahayn waxa waay 1 milyan wax yar ahayn tribkan waxaan rajaynaa 1 milyan 780 rajaynaa in rajaynaa insha Allah inaan noqono Kenyan oo socota boqolkii Kenya census ka hor waxay ahayd 4 milyan maanta 3 milyan rajaynaa haddii ilaad gadaal loo celiyo arrintan waxa u maleynaa inaan horumarka Kenya gadaal u celinayso anaga raali kama nihin raali kama nihin gisa misito alleeyah misito da la dejiray waxa waaye biyaalka la dhaafa waaye biyaalka hata la dhaafo dhulkeena dhul qabiil badan degan waaye hadaba anaga mandheera anaga noo distan professor taanu nahay dhulkii qabiil badan aad degan qabiilaha waa qibsadaan inta ay fariistaan ay kursi la qibsadaan MB fulaan bal si MB fulaan qabiilkaasi MB fulaan qabiilkaasi alleeyah hata biyaalka la gooyo oo lagu soo hor gafnaa iyo senata iyo umeer reebta lagu soo hor dadkii ugu qabiil badanaa hala dadkii ugu xoog badanaa qaadana dadkii masaakiinta hoos ka jirta wax la helayo malaha oo dadkii minority waxba ma haasto majority umbo qaadanay meesha markaan dhiba meeshka imaana qalaaf badanaa dhici doon intii qalaaf dhici lahay annagu waxaan dhahnay sideen hor aan ku joogno oo dadka inaan soo dhaqano maxay yeelay mendeli oo hadaan la yiraahdo horu socaan la leh laakiin gadaal u noqdaan dhib ay nagu taayeen ma anfacayso the punguza midrigo bill suggestion of abolishing 290 constituencies that we have right now to me is not realistic and tenable why because we believe that representation is equated with access to resources we people of Mandera County right now we have six constituencies and as a result of that six constituencies we have harmony and peace if we do away with the 290 constituencies as suggested by Punguza Midrigo bill then those communities which have been excluded will feel disenfranchised and therefore the recurrent problems of tribal clashes we have witnessed in the recent history in Mandera we recall again therefore that's one number 2 we are going to lose 520 million annually that's coming to this county in form of national government development fund therefore it's not only denying us representation but it's also denying us resources why am I saying this the assertion by Dr. Ali that Kenyans are overrepresented I don't agree totally based on some data from interparliamentary union we have 246,233 MPs globally global average of parliamentarians per country is 245 why should the bill want to reduce our MPs to 94 from the current 249 the issue of giving the president one term of 7 years people know that if people are given 2 terms people will work hard in the first term so as to get re-elected in the second term
But when you give somebody one long term of 7 years, that person will not perform properly. Therefore, he will be either become a dictator or an inefficient ruler. Therefore, that issue, I don't also concur with him. On gender issue, where he has suggested the 50-50 kind of arrangement for gender in parliament, my friends, I want to say that it's not tenable. Even the one-third gender rule that was contained in the 2010 constitution translated to 33.3%. Now when he's bringing the issue of putting the figure at 50%, we are already not able to attain the third gender rule. Then he's suggesting the 50% gender rule. It's not viable, it's not workable, and therefore, in my view, we will have suggested, because this one-third gender rule is becoming contentious and not achievable, he will have suggested delete the third gender rule and replace with a quota gender rule.